بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. ولاليال ميل والباد جوكتان وحكو سودواتان برنامج كيني أقون مال. برنامج كأقون مال وبرنامج مرول بانجع لحدتك إنه وصو بنديغو موضوعيو نلوشو دا آد أسامين كرا وقصاب سن حق وحبرشا دا إيه هرمركا نفتو دا برنامج كأقون مال وبرنامج جير وطلق لئين ودتكو النقضو ديري جيلين حقيقي iyo qofka in uu ogaado in adduunkan Ilaah subhanahu wa ta'ala uu sabab u keenay loona baahan yahay hibadiisii in uu xaqiiqdii u hirgeliyo wuxuu ka barto dadka uu nafsadiisa u anfaco dadka kalena u anfaco. Maanta waxaan jeclahay in aan idii soo bandhigo xaqiiqdii cashar aad iyo aad muhiim u ah. Casharkan waa fikrad ama concept waxaa keenay nin la yiraahdo Peter Drucker oo hadda kor aan markaas u sheekeyay. Ninka waxa weeye adduunka maanta looga dambeeyo mar hore ayuu dhintay, laakiin waa ninkii cilmiga maamulka iyo maaraynta hay-adaha iyo dowladaha ku soo kordhiyay adduunka maanta. Aad iyo aadna uga sheekeeyey yacni qofka sidii uu haddii uu dowlad u shaqeeyo ama haddii uu hay-ad u shaqeeyo sidii xagga maamulkiisa iyo maaraynteysa kor u qaadi lahaa. Marka hadda ka hor ayuu waxa uu qoray buug la yiraahdo Managing Oneself, yacni sida qofku u maamuli lahaa yacni mataqaanaa nafsadiisa ama naftiisa suu mataqaanaa u maamuli lahaa ama yacni maamulaha markaas waxa waaye naf kale u maamuli lahaa. Xagga waxaa laga sheekeynayaa hay-adda iyo ma garanaysa non-profit adaa ku jirtid ama waxaan ay yiraahdaan Afrika marka la joogo waxa waaye non-governmental agency ama hay-adaha aan dowliga ahayn maxalliga ah. Marka waxa uu leeyahay horta adduunka marka aad joogtid oo shaqooyinka noocan oo kale professionka uu yahay waxaa loo baahan yahay inaad ogaatid meesha aad ku fiican tahay iyo hibadaada meesha ay ku jirto si adigii dadka aad faa'iido badan aad ugu soo kordhisid. Marka wuxuu leeyahay ii sheeg waxa yacni sawirka noocan oo kale ah ayuu sawirayaa Managing Oneself buuggaas la yiraahda si qofkii rabaa dhow buug inuu akhristo Peter Drucker uu ku qori karaa wuuna mataqaan helayaa. Laakiin saddexdan sirkal aad u jeedaan, sirkalka hoose waxaa ku qoran values, qiimo ama mataqaana wax waa inaad leedahay oo dadka kale u baahan yihiin. Markaad leedahay qiimo dadka kale u baahan yihiin, marka adduunkii waxbaad ku soo kordhin kartaa. Dhinacaan performance ayaa ku qoran, dhinacaana strength ayaa ku qoran. Marka value-gaaga waxa waaye haddii aad rabtid kor inaad u kicisid hibada Ilaahay uu ku siiyey ee qiimaha leh, haddii aad rabtid dadka inaad u faa'iideysid, mar walba waxaa lagaa rabaa labadan inay isgarab socdaan. Kan kuma jiro, laakiin value ku jiraa, performance-igana value ku jiraa, strength-igana value ku jiraa. Marka waxa weeye meesha value-gaas waa wax aad ku fiicanta aad ugu fiican tahay oo dadku ay kuu barteen, yacni waxa weeye haddaad xoog saartidna wax badan aad keeni kartid. Waa in marka weakness weak aadan ku ahayn, laakiin strength aad ku tahay meeshaas, aad ku adag tahay, aad ku fiican tahay, very strong person aad ku tahay, oo haddii aad waqti gelisid wax ka soo saari kartid. Dhinaca kale waxa waaye performance-igaaga, haddii aad wixii aad ku fiican tahay qiimihii lahaa, laakiin aadan mataqaana performance aadan la imaan, dhibaato waaye. Marka performance-igaaga waa in uu mar walba kor u kacayo. Marka qiimahaaga adduunka ku soo kordhinaysid, labadan garab waa inay lahaadaan. Garabka koowaad waxa waaye waa in yacni waxa waaye wax aad ku fiican tahay uu yahay oo aad sameyn kartid dadka kalena aad uga fiican tahay, dadkuna ay kaa iibsan karaan, kaa dhageysan karaan, yacni aad ka dhaadhicin kartid, lagu ixtiraami karo waa inuu yahay. Noca kalena waa inaad performance-gaaga ama waxa waaye yacni aad xoogga saartidood maanta 104 markaad joogto 106 108 100 aad keeni kartid. Marka waxa waaye kan waa xaggaas isku mataqaana labadaa garab waa muhiim waaye. Marka barnaamijkeena aqoon maal waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gebagabeeyey maanta. Sawirka noocaas oo kale faa'iido badan ayaa ku jirta qofka inuu fahmo. Marka inta aan iska arki doono barnaamijka, waxaan jeclaa dadka kale inaad la wadaagtaan, saxiibadiin aad la wadaagtaan, walaalihiin aad la wadaagtaan, qofka wax ka faa'iideyna aad u sii gudbisaan. Inta barnaamijkan barnaamijkiisa oo kale aan iska arki doono walaalayaal, waxaan kaga tegaa sidaas. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.